ciidamada kumandooska gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaanka Xanambore oo ay ka taagnayd xiisad u dhaxaysa laba beelood oo halkaasi wada dega kadib markii qof shacab ah oo 18-kii bishan aynu ku guda jirno halkaasi dil loogu geystay. ciidamada labada dhinac ayaa la kala qaaday iyadoona ciidan walba meel 15 kilomitir u jirta deegaanka Xanambore la dhigay, waxaana saraakiisha ciidamada gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi la geeyay ay wadaan howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanka Xanambore ee gobolka Galgaduud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Galmudug iyo wasiirka deegaanka dowlad goboleedkaasi Galmudug ayaa ka hadlay dadaallada ay ku bixiyeen joojinta colaadahaasi u dhexeeyey labada beelood ee wada dega deegaanka Xanambore ee gobolka Galgaduud, waxaana ay tilmaameen inaysan jiri doonin cid qori lasoo gasha deegaanka, ciddii lagu qabto arrinkaasna ay sharciga la tiigsan doonaan. lala soo geli karo Xanambore lala soo geli karo inaanu jirin, ciddii lasoo gashana ay la macaamilayaan ciidamada gorgor ee gacanta ku haya magaalada Xanambore. sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka ree Xanambore magaaladu inay nabad tahay, in xabadii la joojiyo, in ciidankii la kala qaado, la kala gooyo jalad iyo olol la kala gooyo. waana soo kordhin doonaa haddii la haydmo meesha waxaa jooga ciidanka gorgor, qaybo ka mid a ciidanka xoogga dalka, qaybo kale booliska ka mid a. ciidamadaas oo dhan waxay ka hawlgelayaan Xanambore si ay nabadooda u sugaan. dhinaca kale, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha wasiirka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey dadaallada lagu xalinayo xiisadda u dhaxaysa labadaasi beelood ee wada dega deegaanka Xanambore ee gobolka Galgaduud. waxaan ku guulaysanay inaan ka dhalin xabad joojin, waxaan ku guulaysanay maleeshiyaadkii ishortaagnaa inaan kala rarno oo xinjilab iyo olol aan u kala rarno 15 kilomitir magaalada bannaankeeda. magaaladii waxaa ahay ciidankii gorgor, magaaladii nabadgelyadeedu waa safe, wax dhibaataa ma laha alxamdulilaahi rabbil caalamiin. ilaa xalay, ilaa haddeertan wax dhibaataa kama aysan dhicin. waxaana rajaynaynaa insha allah maalmaha soo socda sida ugu dhaqsaha badan leh inaan gogoshii dib u furno uguna laabanno gogoshii nabadda ee Xanambore. marka waxaan rabnaa dadka walaalaha ee samajeclaha Xanambore waxaan ka samaynaa xabad joojin insha allah hadduu ilaah yiraahdo. maanta iyo wixii ka dambeeyana wax xabada amba ciidamo beeleed oo iska hor imaanaya ma jiraan. magaalada bannaankeeda 15 kilomitir aan u bixinay nabadgelyada, waxaa gacanta ku haya ciidankii milatariga. cumar guxurbaynta city. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.